ciidamada Itoobiyaana ayaa waxa ay saakala wareegeen goobii magaalada Kismaayo ee kaga sugnayeen ciidamada Kenya ee ka tirsan midowga ee ka tirsan howlgalka Afrika. Waxa istuudiyahay inagu la sugan oo arintan ay ka warbixinayo Maxamed Cali Maxamed oo warkeena subax saaka soo saaray Maxamed Soodho. Maasantahay Marin Cabdulle wararka saaka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa soo sheegaya in garoonka diyaaradaha jaamacadda Kismaayo iyo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ay la wareegeen ciidamada ka tirsan Ethiopia oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan waxay buuxinayaan oo ay bedeleen ciidamada Kenya oo iyaguna ka tirsan howlgalka AMISOM kuna sugnaa goobahaas aan soo tirinay ee ciidamadan ay kala wareegeen. Ciidamada Ethiopiaanka ayaa dadku deegaanka saaka waxay soo sheegayaan in goobaha ay la wareegeen ay qayb ka tahay amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo ay hore gacanta ugu hayeen ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka AMISOM. Jaamacadda magaalada Kismaayo oo ah jaamacad weyn halkaasna ay ku sugnayeen ciidamada Kenya oo amnigeeda ay sugayeen waxa saaka bedel booskaas oo galay ciidamada Ethiopia. Sidoo kale baro control oo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa la wareegay ciidamada Ethiopia kuwaasi oo bedelay ama galay booska ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa lagu soo waramay in saacadaha soo aadan ay isaga huleyl doonaan gudaha magaalada Kismaayo maadaama booskii ama shaqadii ay ka hayeen Kismaayo ay la wareegeen ciidamada Ethiopia ee ka tirsan howlgalka AMISOM. Waxaa xusid mudan in deegaanada maamulka Jubaland ay ku soo wajahan tahay doorashada madaxtinimada maamulkaasi iyadoona lagu wado in amniga guud ee magaalada Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Ethiopiaanka oo amniga iyo doorashada si guud ay u sugaan sida wararkan helin ay sheegayaan. Waxaa xusid mudan in garoonka diyaaradaha bishan gudaheed ay ku dhex dagaalameen ciidamo ka tirsan ama ciidamo uu wato musharax Seerar oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubaland iyo ciidamada amniga garoonka magaalada Kismaayo. Waxaan ay qayb ka tahay arrimaha soo dejin ciidamada Ethiopia ay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale warar ay heshay warbaahinta kulmiye ayaa sheegaya in saakay ama maanta uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo madaxa howlgalka AMISOM Francisco Mudiera isagoona lagu wado in halkaasi uu kulmo kula qaato madaxda maamulka Jubaland. Sidoo kale Mudiyar waxa halkaasii hore kaga sii horeeyay oo kulan la qaatay madaxda Jubaland safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender isagoo kala hadlay xaaladda guud ee doorashada isagoona sidoo kale la kulmay gudiga xuduudaha. Xaalka Kismaayo ayaa haatan ah mid dadku si kale ay u fasirayaan markay eegan ciidamada Ethiopia ee qaabka ay ula wareegeen garoonka diyaaradaha oo ciidamada Ethiopia kama aysan howlgal jirin oo gudaha magaalada Kismaayo oo ciidamada Kenya ayaa isugu jiray dakada iyo garoonka diyaaradaha si guud amnigeeda. Hase yeeshee waxaa soo karartay oo saaka la soo warinaya in garoonka diyaaradaha iyo goob muhiim ah ku yaala magaalada ay la wareegeen ciidamada Ethiopiaanka ee qaybta ka howlgalka AMISOM. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa xalay lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya. War soo baxay ayaa sheegaya in dawladda Kenya ay bilowday inay diido dalku galka ama visa on arrival ka ee garoonka lagu dhufan jiray baasboorada ay qaataan xildhibaanada iyo wasiirada dawladda federaalka iyo waliba kuwa maamul goboleedyada dalka jira. Mas-uuliyiinta dawladda baasboorada ay wataan ayaa hore lagu dhufan jiray dalku galka marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda haatan dalka ka arimista ka mid ah ayaa loo diiday jalay inuu ka qaato dalku galka ama visa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Hay'ashii markii dambe ayaa lagu sheegay inuu soo baxay baasboor dal shisheeye uu ka qaatay sidaana loogu dhuftay dalku galka. Wasiirka xogeenka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Ismaan Libax Ibraahim iyo laba ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee la kala yiraahdo Ilyas Cali Xasan iyo Samsam Cali ayaa xalay ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaa ka dambeysay arrintan kadib markii loo diiday dalku galka Kenya oo lagu dhufan lahaa garoomada Wajeer ee Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay jawaab ka soo saarto tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya oo la xiriira arrinta ku saabsan duulimaadyada iyo joojinta fiisaha dalku galka ee looga qaadan jiray garoonka Nairobi, taasoo ahaa heshiis hore ay wada gaareen labada dowladooda. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in bil gudaheed weeraradii ugu badnaa ee Soomaaliya ka dhaceen tan iyo sanadkii 2016. Maxamed Axmed Tuurira ayaa ka warramaya. Warbixin cusub oo soo saaray xogeyaha qaramada midoobay ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay sameynayso horumar ay ku dhisayso dowlad shaqeynaysa, hase ahaatee ay weli u baahan tahay inay la dagaalanto xag jirnimada gacanka hadalka ku salaysan argagixisada dagaalada xasilooni darada siyaasadeed iyo musuqmaasuqa.
Antonio Guterres ayaa warbixin uu isniintii u qaybiyay golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa uu ku sheegay in caqabadaha hadda jira ay muujinayaan nugeel wali ka jira faa'iidooyinkii la sameeyay iyo horumarka inuu khatar ku jiro kadib ku dhawaad 30 sano oo dagaalo sokeeyay weerarada xaq jirka iyo macluushu ay wadanka rafaadiyeen wali Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixinaysaa inay soo kabato oo ay ka soo kabato dhaawacii curyaamiyay laakiin Guterres waxa uu sheegay in xaaladaha amaan ay wali jilicsan yihiin isaga oo ku saleeyay warbixintiisa intii u dhaxaysay bisha December ee sanadkii hore iyo horaanta bisha May al shabaab ayuu sheegay inay wali yihiin kuwa ugu weyn ee geysta weerarada ka dhanka xarumaha dawladda saraakiisha dawladda iyo ciidamada amaanka iyo sidoo kale maqaayadaha iyo hoteelada caanka wakaaladda wararka ee Washington Post ayaa Guterres waxa ay ka soo xigtay inay kordheen weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho halkaas oo qaraxyadu ay maalin walba dhacaan sida uu hadalka u dhigay xogayaha qaramada midoobay ayaa waxa uu hadalkiisa ku sii daray in bishii March ee sanadkan ay wadanka ka dhaceen 77 weerar waana bishii weerarada ugu badan ay Soomaaliya ka dhaceen tan iyo sanadkii 2016 waxaa intaas dheer ayuu yiri Guterres inay jiraan weerar la xusi karo oo madaafiic ah kuwaas oo muujinaya awood ay Al-Shabaab u leeyihiin inay si sax ah u bartilmaameedsadaan goobaha istaraatiijiga waxa uu sheegay sidoo kale xogayaha guud ee golaha qaramada midoobay in waqtiga warbixintan la sameeyay ay jireen hawlgallo dhinaca amniga ah oo ciidamada amaanka Soomaaliya ay sameeyeen iyo weeraro dhinaca cirka ah oo la beegsanayay Al-Shabaab waxaana uu sheegay in midaasi ay muujinayso inay yareysay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale xurriyadii ay ku lahaayeen deegaanada ay maamulaan waxa uu sidoo kale sheegay xogayaha guud ee golaha amaanka ee qaramada midoobay in hadda Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan meelaha magaalooyinka ah gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaana uu hadalkiisa ku daray in sidoo kale ay doonayaan in ay ka baxsadaan duqeymaha dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo midaas ayuuna sheegay in ay uga dhumanayaan magaalooyinka qataraha dhinaca amniga ah ee uu ka sheekeeyay Antonio Guterres ayaa waxa uu tilmaamay inay uga sii darayaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee waqtigana ay haysato saboolnimada iyo raashin la'aanta isaga oo sheegay in bankiga adduunka uu ku qiyaasay macluusha iyo saboolnimada Soomaaliya ka jirta inay tahay 77% oo ay haysato dadweynaha guud ee Soomaaliya ku nool waxaana uu sheegay in marka la eego xariiqinta saboolnimada aadka u daran ay dadka Soomaaliyeed aad u hooseeyaan celcelis ahaan qofkii maalintii uu soo galo $1.9 maalintiiba waxa uu sidoo kale sheegay in saboolnimada Soomaaliya ka jirta ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso meelaha baadiyaha ah ayuuna sheegay in ay xaaladdu ugu daran tahay dadka barakacayna waa kuwa ugu daran ee dhibku uu saameynayo 90% dadka guryaha ku nool ayuu sheegay inay la'yihiin adeeg aasaasiga ah ay u baahan yihiin waxaana intaas dheer ayuu yiri inaanay heli karin waxbarasho biyo iyo sidoo kale nadaafad qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay $710 million Mareykanka si loo caawiyo 4.5 million oo ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya ka jira waxaana uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in deegaanada sida ugu daran ay abaaruhu u saameeyeen ee Soomaaliya waqtigan loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo afhayeenka qaramada midoobay Stephen Dujarric ayaa waxa uu xusay in sanadkan 2019 codsiga bani aadanimo ee qaramada midoobay uu ahaa halka badan $1 billion si Soomaaliya loo kalmeeyo waxaana uu xusay in lacagta la codsaday wax ka yar 200% la qarash gareeyay meelo badan ayuu sheegay in xaalad aad u daran oo biyuhu ay gabaabsi yihiin dadku ay wajahayaan waxa guldareystay ayuu yiri dalagii la guran lahaa waxaana uu hadalkiisa ku daray in xaalad daran ay ku sugan yihiin xoolaha nool waxa uu yiri sidoo kale laba xilli oo isku xigtay ayaa roobkii aanu diin Dujarric ayaa waxa uu adkayay baahida loo qabo in lacag badan oo dheeri ah la helo si buu yiri lacagahaas dheeriga ah loogu kaalmeeyo dadka ay xaaladda daran haysato waa santahay tuur yare dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhalinyaro fara badan waxay ka afduubteen deegaanka hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdiwali tuuxo ayaa dhusumreeb ka soo waramay iyadoo deegaanka tirsan galmudugga gaar ahaan deegaanka ku yaala koonfurta gobolka mudug ayaa ka dhacay dhawaana dagaalo u dhaxaya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay deegaanada kala ah ee Qoxle sagaabeeye Eelmeygaad Abdulaziz Tuur iyo deegaanka Xindheere ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xoogga ku kacayteen ku dhawaad 400 dhalinyaro ah waxaana la sheegay sababta ay Al-Shabaab dhalinyaradaasi u kacayteen inay tahay sidii ay uga mid ahayn ragga u dagaalama
kadib cadaadis ala shabaab ka soo food saaray arinta degmada xaradheere ee gobolka mudugo dadka deegaanka ay noo sheegeen in ay jiraan adeegan hoostaga degmada xaradheere oo ay ala shabaab baneyeen markii ay sii xoogaysteen howlgalada ciidanka dawladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaanadaasi hay'adaha dhalinyarada ala shabaab ka haysteen ayaa la sheegay in gabi ahaanba ay isugu geeyeen degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud waxaana dhalinyarada ala shabaab u sheegeen in sababta loo geeyay Eelbuur ay tahay sidii ay u askareen lahaayeen waxaana waalidiinta ku sugan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee ay ala shabaab maamulaan ayaa ku amreen in qofkii diida ama qariya wiilkiisa ay ala shabaab marsiin doonaan ciqaab adag taasina waxay walwal iyo baqdin ku reebtay waalidiinta waxaana ay bilaabeen inay soo dhumaalay si ay uga soo cararaan deegaanada ay haystaan dagaalamayaasha ala shabaab kuwaasi oo baxsad u ah deegaano ay naftooda iyo sidoo kale caruurta ay dhaleen ay ku badbaadiyaan محمد عبد الولي توحو إذا عاد كل مية عبدوار